السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تي ونعكسن ميل البوا جوكتان هي سيكا ستوات نودا ونعكسن سود ودا صاحب يال كسود ودا وركي وقضو بدا هات كومغلي دون تانا اي كلا نغون دونان حكومة دا صوماليا وكوهن جبتك بحتان كاور قبلات كايجة كينيا وكا بحتان كذا صوماليا شرد كوحرتي وركا جامعة دا عربتا وكلن دق دقا سوية ريه دولدا حبناها كاه وركاسي kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo xilitaabintan aad ku daawan doontaan warka hadii uu rabi raali ka noqdo aan ku bilownay dawladda Soomaaliya ayaa waxay ku hanjabtay inay gabi ahaanba isaga baxayso ka siimida hanshaha ur goboleedka IGAD kadib markii waftigii xaqiiqda raadinta ahaa ee IGAD ay u xil saartay muranka dhinaca xuduuda ah ee u dhaxaya Soomaaliya iyo Kenya ay soo saareen warbixin aysan la dhicin dawladda Soomaaliya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya maxamed abdirizaaq ayaa arbacadii shalay ahayd waxa uu sheegay in warbixinta ay soo saareen gudigu ay ahayd mid eex iyo cadaalad darro waxa uuna sheegay wasiirku in dawladda Soomaaliya ay ka fiirsanayso kasimida hanshaha ur goboleedka IGAD dawladda Soomaaliya ayaa Jabuuti ku eedaysay inay la safatay dawladda Kenya maadaama Jabuuti ay garwadeen ka ahayd gudigii xaqiiqraadinta ahaa ee loo diray in ay soo ogaadaan waxa ka jira eedeymaha loo jeediyay dawladda Kenya wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube ayaa wax la yaabo ku tilmaamay in warbixinta gudiga oo idil ay ahayd mid laga soo xigtay kaliya dawladda Kenya wali wax wara Soomaaysan soo saarin gudiga oo la xiriira dooda dhinaca dawladda Soomaaliya ee ka dhanka warbixinta ay soo saareen dawladda Kenya ayaa waxa ay ugu yeertay dawladda Soomaaliya in ay ka waantowdo eedaynta ku aadan in Kenya ay faragelin ku hayso arrimahooda gudaha sida uu sheegay afayeenka dawladda Kenya Cyrus Aguna Aguna oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Kenya aysan aqbali doonin in lagu dhaleeceeyo siyaasadda gudaha Soomaaliya iska horimaadyada soo noqnoqday ee u dhaxeeya ciidamada Soomaaliya kaliya ma ahan in ay cabsi iyo argagax ku abuurayaan dadkeena Mandera laakiin sidoo kale to waxay horseedaysaa in dadka rayidka ah ay ka barakacaan gobolka Gedo ayuu yiri Aguna afayeenka Kenya waxa uu sidoo kale tabeeniyay eedeymaha loo soo jeediyay Kenya ee ah in ciidamadooda ka jooga Soomaaliya ay ku lug leeyihiin dhoofinta sonkorta sharci darrada ah iyo ka ganacsiga dhuxusha waxa uu ku booriyay dhammaan hoggaamiyasha Soomaaliya in ay abuuraan jawi sahlaya in khilaafka lagu xaliyo wadahadal labada dowladoodna ay miiska isugu yimaadaan isniintii guddi xaqiiqda raadina way soo aasaaseen ur goboleedka IGAD ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha Kenya uga yimid Soomaaliya ee ah in ay Kenya ku xadgudubtay madax bannaanida iyo arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasiirka difaaca dalka Kenya Munika Juma ayaa sheegtay in ciidamada Kenya ee qaybta ka howlgalka midowga Afrika ee AMISOM aysan ka bixi doonin Soomaaliya ilaa laga wada heshiiyo Munika Juma oo warbaahinta kula hadlaysay xirada tababarka UK ee dalka Kenya waxa ay sheegtay in go'aanka ciidamada Kenya looga saaray Soomaaliya kaligood aysan qaadan karin hayaashay ay waajib tahay in qaramada midoobay ay qaraar ku ansixiso in ciidamada Kenya ay ka baxaan Soomaaliya xilligan ma go'aamin karno waa in uu ka yimaada midowga Afrika mana ahan mid qusaysa xiriirka xumaaday ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayay tiri Monica Juma xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Mareykanka Penn Wells oo socdaalka ku wehelinaya wasiirka difaaca ee dalka Kenya Monica Juma ayaa dhankiisa taageero u muujiyay hawlgalka la dagaalanka Al-Shabaab oo ay ciidamada waddanka Kenya qaybta ka yihiin ee gudaha Soomaaliya hadalka wasiirka difaaca ee dalka Kenya Munika Juma waxa uu ku soo aadayaa xilli uu xogaystay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhaxeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya kaasi oo gaaray in dawladda Soomaaliya ay xiriirkii u jirto dawladda Kenya dawladda Kenya ayaa waxa Soomaaliya ka jooga ciidamo lagu qiyaaso in ka badan 3,000 oo askari kuwaasi oo ku sugan meelo ka mid ah gobollada Jubbooyinka waxaana mararka qaar weeraro kala kulmaan ururka Al-Shabaab
ciidamada Ethiopia ayaa waxa ay sheegeen in ay soo xireen 18 kamid ah hoggaamiyasha jabhada xoreynta Tigrayga. Ciidamada Ethiopia ayaa sheegay in ay soo xireen 18 kamid ah hoggaamiyasha jabhada xoreynta Tigrayga. Ciidamada dawladda Ethiopia ayaa sheegay in ay hawlgal ay ka sameeyeen kilalka Tigrayga ay ku soo xireen 18 hoggaamiye oo ka tirsan jabhada xoreynta dadka Tigrayga. Warsa xafadeed u soo saaray afayeenka ciidamada Ethiopia General Mohamed Asema ayaa waxa lagu sheegay in hoggaamiyasha la soo qabqabtay ay ku lug lahaayeen dagaalkii dhawaan ka dhacay gobolka Tigrayga. Jabhada ayaa waxa ay ka soo horjeestay go'aankii dawladda dhexe ee ku saabsanaa in dib loo dhigo doorashada guud ee dalka, waxaana gobolka Tigrayga ka qabatay doorasho gobolkaasi bishii September. Mas'uuliyiintan la soo qabtay waxaa ka mid ah Kornaylo iyo taliyaal kale oo ka tirsan booliska deegaanadaasi. Jabhada ayaa waxa ay ka soo horjeestay go'aankii dawladda dhexe ee ku saabsanaa in dib loo dhigo doorashada guud ee dalka, waxaana gobolka Tigrayga ka qabatay doorasho goboleed bishii September ee sanadkii tagay. Dawladda Ethiopia ayaa doorashadaasi ku tilmaantay mid sharci darro, waxaana ka dhashay khilaaf siyaasadeed oo isku bedelay dagaal sokeeye. Dawladda Ethiopia ayaa doorashadaasi ku tilmaantay mid sharci darro, waxaana ka dhashay khilaaf siyaasadeed oo isku bedelay dagaal dhexmaray xoogaga TPLF iyo sidoo kale dawladda federaalka Ethiopia oo taageero ka helaysa qaar ka mid ah maamul goboleedyadeeda. 4 bishii November ee sanadkii dhamaaday waxaa dalka Ethiopia ka qarxay dagaal u dhaxeeyay jabhada xoreynta shacabka Tigrayga iyo ciidamada Ethiopia, kaasi oo sababay dhimashada dad badan iyo in ay barakacaan kumanaan qof oo gudaha iyo dibaddaba u barakacay. Ugu dambeyn, dawladda Ethiopia ayaa sheegtay in ay soo gabagabaysay dagaalkii lagula jiray jabhada kadib markii laga agood roonaaday, waxaana la soo qabtay hoggaamiyaal halka kuwa kalena lagu dilay dagaalka. Sidoo kale, qaar ka mid ah xubnaha TPLF ayaa sheegay in aan dagaalka looga adkaanin, welina uu dagaalku ka socdo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Tigrayga sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntiina, mas'uuliyiinta jaamacadda Carabta ayaa sheegay in dawladaha Masar iyo Urdun ay soo jeediyeen in wasiirada arrimaha dibadda ee dawladaha Carabta ay yeeshaan kulan degdeg ah bilowga bisha Febraayo. Kaaliyaha xogayaha guud ee jaamacadda Carabta, Danjire Xuseen Zeki, ayaa sheegay in ay ka heleen wakiilada Masar iyo Urdun qoraal ku saabsan sidii loo qaban lahaa kulan heer wasiiraha, kaasi oo looga hadli doono amniga gobolka, xoojinta midnimada carbeed iyo qadiyadda walaalaha Falastiin. Zeki ayaa intaasi ku daray in qoraaladaas ay u qaybiyeen dawladaha xubnaha ka ah jaamacadda Carabta si ay uga soo qayb galaan shirkaasi. Ururka jaamacadda Carabta ayaa mar walba oo ay soo kordhaan xiisado wadamada Carabta la xiriira kulamo yeesha, inkasta oo aysan wax miro dhala haba yaraatee ka soo bixin kulankooda. Gudahaan daawadayaal, waxaan xilligan intaasi ku soo gabagabeynaynaa warkii, oo aad kala socoteen Dunida 24. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, sidaas iyo amaan Allah.